وحنا هاي صارها برنامجك سامينتا نلاش قربها أيكوا شيرين والدينتا قبورها الله قبورها الله سعد ولبن ما يدياله سكيا هن تعلى ساري عادي يا سلام وي قبورها الله qabuuraha la saynsaabay saacad weliba maydyaallo sokeeyahan jeclaa iyo soomaali laga buuxshay si dhabah markaan eego sifaha nolosha qurbuhu silac iyo rafaad weeye soomaaliy ae dhammaanteenba su'aal diiran weeyaane soomaalinima aaway magaalada toronto ee dalka kanada ayaa tan iyo markii la galay labada kun iyo siddeed iyo tobanka waxaa ka dhacay laba dil oo loo geystay wiil dhallinyaro ah iyo gabar dhallinyaro ah oo labadaba ka tirsan jaaliyadda reer toronto dilkan soomaalida ayaa sii kordhaya marba marka ka dambaysa waxaana aragtidooda ka dhiibtay qaabka loo joojin karo delalkan dhallinyarada iyo hooyooyinka ku nool magaalada toronto waxayna si isku mid a farta ugu fiiqeen inay lagama maarmaan ay tahay in si wadajir ah dadka ay ula shaqeeyaan boliiska magaalada toronto ma aha markii koowaad amba markii labaad oo ay soomaalida soo casuumaan aba kulan nuucan oo kala ay la yeeshaan boliiska magaalada toronto kulammada nuucan oo kala ayaa inta badan waxa uu ka dhacaa xarunta boliiska iyo goobaha lagu cibaadaysta ee masaajidada si kastaba ha ahaatee booliiska ayaa igana inta badan sameeya abaabul iyo sidii wax looga qaban lahaa dilalka sii kordhaya dhallinyarada soomaalida toronto Don't report on crimes because of the whole snitching thing and uh, reprisals. And there's a lot of danger involved in some of these communities. Some of these communities are high risk communities, and we understand that. Um, we encourage people to call Crime Stoppers, okay? Uh, Crime Stoppers is anonymous. There's no way that they will ever go back and reveal your name. As a matter of fact, we're bound by a Supreme Court of Canada decision called the Leeper case not to disclose that person's name and a lot of people think that we track the number down and we do this we do, we don't and it's the crime stoppers is run by civilians by a civilian uh, board of directors and, and it's very transparent so nowadays you can actually text you can you can text uh, crime stoppers. <laughs> dad aada u fara badan ayaa ku nool dalka canada gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee edmirton iyo tronto ee magaalada ottawa uo aha caasimada dalka canada labada kun i todobaytobanki ayay ahayd xilligii ugu dhimashada badnayd dalka canada tobankii sano ee lasoo dhaafay dalka canada waxaa ku geeriyooday in ka badan boqol iyo siddeetan dhallinyaro ah halka dhaawacana uo sii cagacageynaya in ka badan laba boqol oo ruux haddaba si aan wax badan arintaan ugu ogaano waxaan mikrofonka telefishinka caalamiga universal la dhex marnay bulshada soomaaliyeed ee ayaga ku dhaqan magaalada toronto haddaba ugu horeyn waa kan qaar ka mid ah waalidiinta soomaalida iyo dadka dhalinyarada ah ee ayaga in badan ku noolaa magaalada toronto bismi illahi raxmaaniraxiim magacayga waxaa la yidhaahdaa yuusuf abikar cali yow beyby waxaan deganahay magaalada toronto lix iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey runtii waxaa wax laga murugooda ah dilka faraha badan ee caruurteena maalin walbo ayisu geystaan ayaga dhedooda sanadka waaawaadilawiillagu dilaywmr iyo gabar xalman oe laga helay rampto oo maanta lasoo dugaruntii anigu tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa waxaan qabaa dhibkan nagu batay ilaa iyo o o labo qafood ayaa dhimatay dhortoan sane ugu dambeeyey dhaawac markii lagu daranaoogaa marka dhibkan wuu batay waxaan qabaa anigoo aabo soomaaliyad aha magaaladanan deganaha caruurbaa i joogo wiilba i joogo hibkaaaawaaalogu gudbi karaa anagoo la shaqeyna boliiska anagoo wax walba oo suspii oo aan aragno xaafadaheena xaafad walba magaaladande dhalliyard meel ba faiistaan wixii aki a ee aan aragno anagoo boliiska gaarsiina

walahino so anigu sriana waaomunityaasa ugu xoog badan magaaladan degan aagana rtagaaadaaggiugu horaha cid nooga soo horeysay oo comunity ah ma jirto uwa la dilaayan cid munity ah oou warhayso ma jirto lananiga waaa qabaagnodnalag eed, iii ina inaga isaruusano aabayaalaan caruurtan ka warhayno hoyooyinka runtii way ku dhinteen ilmahan markaad tagto dugsiyada ayagaa caruurtii wado tushink markaa tagto ayaga caruurti wada arent interi markaa tagto caruurta ayagawada markaa tagto goobaha sportika ee caurta lagu hayo caruurta ayaga wada waxaa usii dheer raashinkarintoodi iysrmowinta badan hoyooyinka kunool magaalada toronto ayaa ayaga gilin shaqeeya gilina ku laabta gurigooda waxayna inta badan ay kaxayaan basaska iskuulka nort america waa meesha ugu adag nolosha dadka inta badan waxay ku kallahaan shaqooyin kala gedisan qaarna waxa ay leeyihiin mihrada ganacsi caruurta inta badan ayaa waxa ay ku jiraan qaar ka mid ah xabsiyada magaalada toronto haddaba sidee baa loo joojin karaa dilalkan faraha badan le ee marwalba ka dhaca magaalada toronto ee dalka canada markii la galay sanada aaakud yooaayaa dilka waxa uu marayaa laba qafood midna uu yahay rag midna uu yahay dumar soomaalida ayaa inta badan waxay ku doodayaan inay dadka wada tashtaan islamarkaana ay e yeeshaan kulan looga hadlayo sidii loo joojin lahaa dalaalkan faraha badan leh ee marba mar ka dambeeya ka dhacaya magaalada toronto marka see ila tahay waxaa waaye annagiioo bannaan baxno annagiioo isu imaanno annagioo dawladda ka codsanno oo dhahno saddex sheeyaa jirta meeshaan hadday dawladda aragto waalidiin dhahaayo noloshaan waa ka daalnay waxaana nalaga joojiyo aan la shaqayno dawladda waxbaa soo baxayo laakiin waxaa moodaa somaald wili ma bislaaniawk egm waalidi isu yimaado oo omnity aaan dhn itaaso bq qo ku joogna wadanka waxaan diyaar lanahay inaannoloshaan ka bano adaana diyaar noqonin cid naga saari kartalgurigaada idkunadiiismal waqule dowlduaanogasha aq ugu dambey w inaa codsano rimkan iyo gangiskan iyo dhibaatooyinkan kasocdo inaan dowlada utagnodfiir markaan diyaaranahee <se> wixii u qabateen dadkii kaloo naga horeeyey oo isdili jiray ilaa meeshaan wax kasta waa soo martay sheekadan wxaawaaye musalsal haddaannagaan ugu dambayno qolana beddashaa imaa doontee aan wax qabsanno adhahno marka waa kuu sheegay mahadow waxaawaa soomaalida dhib ka jira wuuyah individuelanaay annaga halhalaa u shaqaysana dadkaan a sheegaysidoo dhan horumarka halhalay ku gaareen wadajirka foodka waa jiraa oo wasiirka markii la foodayey in loo fooday oo saas uu kusoo baxay

macno maleh meeshaa ka timiday oo somaliabdinataa ahto lakin waxa muhiim ah maadaama aan joogno dal qurba ah inaan isku imaano dadka isku keeno runtulesku sheego si aan u badbaadinoubadkintjog hadii aan ubadke inta joogo aan badbaadino kan xagga jiranwaabadbaadinna hal taloo kalena waa idin siinaya mali haddii aad isleedihiin gurigaaga qof kala kuu xaaqayo ama kuu tirtiyoku nadiifiny been baad iska dhaadhiciseen soomaaliya waa gurigeena haddaana anaga nadiifsanna cidnoo nadiifinaysa maleh marka dadka arkaysaanoo nabadtalin ygurigawaaykunadiifia male haddii ku nadiifi lahayn maba yaqaaan nah siya kugu nadiii gurigaaga adaa yaqaano meesha ku xun yahay meesa ku dhisa yahay meesha kudunsan yahay adaa nadiifsan karo inshaa ta allahu tacaalaa soomaaliya taladaasa so qaadato uurm un

قلوينك أن وحب البو أمني سوينا يا جلال إن شاء الله ما هذا عربي علي تلفشن كيونو فيرسل مقالة ترونتو إيدلك كندا